waxa ku soo gabagabeynaya midnimada waxaan ilaahay taliskaasi annaga ka awood weyn isku imaatikiina ka awood weyn rabliga shicibku joojiya haddaan shicibkiinahay afka shicibka anoo ku hadlaya rabli naga daaya rabli dawan male waa iska dababuri mid iyo kola halkaa kola halkan kola halkan kolba meesha hel heesi heesi hela ka aragnaba han tegno iyo ninkii biyo yar iyo dhar yar ee jaad la siinayaba han daba orodno fikirkeenina halkan ha noqdo isma walayso salaadu meesha ka cimilaadahay waa in la arko mucaarad iyo muxaafad iyo wixii danaynaya cadaalad darada diidan waxa leenahay dabeecadahan badan waxba ma isku kordhinayaan danaha gaarka ka baxa danta guud isku raaca meel qurahaata isku biyoshubta gudo iyo dibad isku xirnaada wax qurahaata aad iyo aad aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, waad mahadsan tahay. Aad baana ku salaamayaa, bal waan sii waan soo gabagabeynaya aniguna haddeeta waan intan wax ka badan waan odhan kari lahayn dad ma garanayno. Arrintiina murtideedii maanta waan sheegnay, ummaddayna u taallaa haddii wax lagu qaadanayo, hadday xisbi tahay waan ka hadallay, hadday shacabka tahay waan ka hadallay, hadday idaacada tahay waan ka hadallay, hadday wax horoo dhacay tahay iyo sidii wax loo bilaabay waan ka hadallay. Marka waxay u taallaa hadalkii waan soo dhammaynay, ummadday u taallaa dhammaanteed. codkaas waad dhegaysateen, wax cusub oon maaragtay anigu ni tusay maaha. Fadhici bukaaca keentay, fadhici bukaaca dee warar badan way keentay, laakiin dadkii wax qaadanayay aaway fadhici bukaacay wararka sidaad u keenaysay dee jabhadna u samee dadka. Haddii kale warkani dee war soconaya maaha, dadkani waxa weeyaan waa adigaa maqlay. Nin walba meel baa lagu xidhay, nin walba wuxuu daba joogaa qof miisiga u tumayaa. Marka waad maqlay, waad arkaysiin madaxweynuhu inuu maaragtay qandaraasyadiisa ubadkayga iyo caruurtayda iyo dhaqaalahayga kama hadli kartid kolkuu lahaa, dee uu difaacayaa ninkani. Waa horaan u sheegoo yidhi Ismaaciil Cumar, ninka geesisan weligii ma arkin, weligay ma arkin. Aniga xaqiiqatan haddaan inii sheego, dee isma diidin ba anagu Ismaaciil Cumar. Aniga nila hadlay Ismaaciil Cumar nina sidnay maaha, laakiin dadka reer Jabuuti unbaan raacay anu.
وحن موضي ضد ضمير له ضد وحقب سنية يو إسانتي يوم بجبودون اسكده حقالي ما فهم يسين إسماعيل عمر وانين ما عدي لان نولانا يسا وحلب بابا يسانا نولايا ان اوبت كيسي رير كيسي فهمي كيسانا نولايا مركا عددك رير جبوتيو ده تشدا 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 ده انا قال نوريرينينا وان نوريرسين قيلة ديني دقنج ديني يدبات ديني دي كلا دي سا نورش بعد دي سيدا عن نيتحي ده هو انت هو كوكا نحسنتين ده خلاص انا ما قراني محاول سبينا ما قرانين هي إلا wax kasta loo keenaya wax kasta loo sheegaya wadankoodi inay gacanta ku qabsadaan war dadka maxaa ka dhigay mididin mididin baa la dhaa mididin waa qofka aan inuu waxan leeyahay ba moodayn wixii la hawl wala quwwa liderada oo xumaada waa la iska tagaa war liderku haduu xumaado waa laga tagaa waxa la sameystaa lidera cusub dad cusub waxaan sameynaynaa ma baloonayaa group yaro قبل أم بحضر ملك بلابي هيا كان كلام بدلنا وكو كلام سمينا جروب يرو خلو يجو بقبيالة وصور قبيالة لهم بملك وحكا سمينا واروح ترس بارو صهو عاد هلا سمينا ولقو قد بكرو عقبادها إيا كالقوقب كان إيا داد كان حسبية دي مارك تنو والب عقدادة حسبية إيا عقدادة فاميقة قبا إنو والب ملكة هسايا حتى أنيقا نيقو درو إيقا سارا لكن داد سمينا ودن كقبصادة وقعانت بحينا قعانتك قبصادة إصلاح الشوضة adduunku sidoo u dhaqmayo adduunyada dadkooga u nooleysiinayo u dhisanaya adduunyada adduunyada aan maanta joogo warqad hadaan meel ku tuuro wadanka Sweden jooga hadaan warqad yar meel ku tuuro ninka u horeeya isha ku dhifto ayaa amba sawiriga qaadaya oo booliska ii dhiibayo amba inta warqadii soo qaado iga leeyahay warqadan halkii loogu talagalay ku rid oo ilaalsanaya wadankiisa ceeb maaha ceeb maaha warduukiina hagaaji soo dhista oo kaca oo damiir yeesha oo dhinac isku raaca أنا جوججاي لا إله إلا الله إلا كت السنة نسقرني أقول جوجني جوججاي لا إله إلا الله مر كان له وح كلام ما وح وين رهبل يا رهبل والله أنا رهبل الحكومين والله أنا رهبل دبج جوج سنين والله أنا رهبل مارت إمتلين وح حسب الجور يجي يا كبر ودن دنا هو بابا دنا والله لا ينيا أنا وح ما الله دل الله أتكسن كرما وح وح الله أتكسن كرما نك ما أنت دق ده جوج من حوينا ee umad matalo ee waxa soo waxa laga soo duubayo ee darad wixii laga soo duubay aan ogeyn inuu maareeyo dad ugu hanjabay maareeyo inuu leeyahay ha ka hadlina corruption ka iyo hantida aan boobayo iyo dhaqaalaha ubadkaygu qaadanayo iyo sida ubadkaygu u loonaanay war ninkaasi miyuuna niga khatarsaneyn ninkaasi umad reer Jabuuti inuu nin kaliya xiniyeelaya nin kaliya ubadkiisa iyo reerkiisa iyo dadkiisa uu noolaan doonayo inta uu ku shaqeysanayo wax siinayo وامح منافقة ما أنت أودي يا شغل الرعاة منك منافقة أبد كيسة يدد كيسة يفهم كيسة إنه نال هذا نضانة يو أياب يدد كيسة كود الدي بيعمل نو والله من كاس وتك أياب يسكت الدي بيع حتى هدو ما يدي هاي ما يتكاب على طول فدينا يا وحن محمان أرين ترى أرين وين فيسبوك دي بس كعيا يان أي يوحن لو جوجن يوحن وحبه وترين وحبه كسكرونين بلقور يجنيا وقت اللي جلنا يا qabiyalad aan waxba ku soo kordhinayba waqti la gelinaya in dadkii la mideeyo in qadadkii la isku keeno in aan qof qofku mateli karo in war waay matashay cadaalad igu dhaq iqor maxaad ii qaban wax aan ku qaban seen wax u qaybtana sidaas aan u qaybtamayna cadaalad ma igu dhaqi ha wax ma isiin ba maaba wax aad helaysid cadaalad baa ku helaysaaba uma baahnid baa inuu qof wax ku siiyo inuu cabdiraxmaan taagis madaxweyne noqdo uu wax ku siiyo uma baahnid ba haddana da record doonin hebel rebel ba madaxweyne noqday haddana record ka dhiganay inuu daaf madaxweyne noqdo oo cid wax siiyo de uma baahnid ba hadii cadaalad keeno uma baahnid daaf cadaalad baa loo baahan yahay dameer haduu madaxweyne noqdo oo cadaalad keeno dameer cadaalad baa loo baahan yahay laakiin hadii maaragtay leeyahay record ma maasan ba madaxweyne noqdo reer walba waa inuu noqdo waa inuu furlaba waa inuu madaxweyne noqdo reegeedi waa inuu madaxweyne noqdo وينو سعد موسى مدحوين النقطه هدي وحي بالريكورد نو عسو نو ذكر انه البر ريكورد وسمينا ترتن كو جيرو وروح اسلا يا ابو قرني قاعد جوجتين يا اديه سدا لا اسكو بدلايا انت مدحوين سدا دوكا لو دسيو سدا دقالها لو مارينيو سدا بولشده وا لوو شقينيو وار ودنكي نيبا قرمي انتي نغو هريرسنيد مي يي مغالنا ويني لا بربرتي ويني لا بربرتي
maanta soomaali layn baa niga niga fiican. soomaali layn anagu soomaali diidka ku nacnaa iyo cayda iyo soomaali diidka iyo qabweynida waxa weeyaan waqtiga la joogana waqti midow wax lagu qabsanaya weeyaan waxay kaga dhagtay iyaguna daarood baa madaxweyne noqday hawiyaa madaxweyne noqday isaaq nuur madaxweyne noqdoon ba iyagana kaga dhigtay waa cadho madaxweyne ba u dudeen waxaan ku haysanay waa intaa laakiin kolka la eega transparence cadaalad waynaga arkay maxaa la dhaa ninkii wariyihiiyo waa la soo daayay wadiga arkay xoriyaddiisii buu helay waa ka fuaad maanta siduu ku xidhan yahay waad arkaysii waa bilaa cadaalad wuxuu ku xidhan yahay qof walba bilaa cadaaladda way soo martay reero dhan baa la laayay oo la xasuuqay oo lagu caayay markii dambe oladhi baashtuu bay ahayen wacan dadba ma ahayn meesha lagu laayay sharciyadoodii baa laga qaaday waa kaa weli hadda hooy waa kaa waa kaa kule weli hooy hooy way kaabuu ku leeyahay inuu maro cas uu dunta madaxa ku xidho oo uu amba ku dhinto amba ku guulaystaa muhiima halkaa maro cas inuu ku xidho weeyaan weer nin dadkiisii sidaa loo laayay isagii la dilay la jecsaday la hadiday la xidhay la guumaystay in la farxumeeyana ma garanaysa oo jaalka lagu farxumeeyay xitaa ila wax kastaa ka suurtoobe nin xabasha ayaa jiraa la sheegayaanba oromo oo maaragtay dadka loo dhiibo oo la dhaha ka shaqeeya oo lagu sawiro haddaad aad sidaan doonayna u socon weydii sawirkaaga unbaan soo dhigaynaa la dhaha qofka ragga sidaa loo galayee maaragtay hooy weykaa noomaba bannaanaba maanta ina booraad arkaysan sidii hantidiisii loo dhacay duhur cad ina yaabe oo usoo oo ina cumar u boobay kursiga oo muuse axmed uga qaaday oo daa uga qaaday maxaa la dhahay axmediini oo uga qaaday waxaan u jeedaa maxamed jaamac eelaabe oo la oo intaasoo boob u sameeyey ayagu siduu u dilaad arkayseen siduu u dilay waynigii arkay waxa weeyaan waxaasoo nataamilo kuma qaadanayno inta dad lagu horlaynay cabdi boqoreba madaxa rasaas laga saaray waynigaa arkay cabdilaahi cabdi muxuu cabdilaahi cabdi sameeyey cabdi boqore hortiisa lagu dilay bilaa hortiisa lagu dilay isna toddoba hal baa lagu dhiftay muxuu sameeyaadi cabdilaahi cabdi in dadka jeedh la yidhaaho nolosha ku gubo gaas ku shub la yidhaaho oo uu amar ka qaato dee uu ku qasban yahay uu ku qasban yahayba maxaa la samayn bilaa hortiisa lagu dilay ilmaadeer bay haayeen cabdi boqore hortiisa lagu dilay isna toddoba hal baa lagu dhiftay muxuu samayn muxuu samayn muxuu samayn wuu ku qasban yahay inuu dadka gub la yidhaaho gubo maxaa la samayn dee waa kaa adarkiisi dadkii saasay sameeyeen marka alla tashado alla tashado alla tashado ya cumar ibraahim odaygana baan soo qabanaya cumar ibraahim soo qabso maanta baa mashqaynaya ragu ciidan facebookyada lala wareegaya ee qabiilada la caayana hala joojiyo anugu intaasaan odhan lahaa ciidani waxaan u malaynayaa waa tii ay ststu soo ststu ka dambaysa waa sts weeye waxani dadka isku diraysa ee caytamaya ee qabiilada ka shaqaynaya marka halaga joogsado halaga joogsado dadkiina dhibaataysan halaga hadla inta cayd lala soo fadhiisanayo islaanta idaa kaa futa weyniya anaa kaa futa weyniya anaa kaa fiican inta lala soo fadhiisanayo facebooka dhibaatada dadkiina haysato ee maalin walba sidaa loo galayo ha laga hadlo ha loo damqado iyo reebel baa reebel ka fiican inta meesha lala soo galayo ya wax laga aamusi kara ma aha waxaan wax laga aamusi karo oo laga adkaysan karo ma aha ee xusbiga asaasteena de sidii baan isku garab joognaa maanta sidii ayaan isku garab joognaa
madaxna waxa ka mid ah haddaan hadda nin baa midkiisa laylobay guddoomiyaha saddexaada xisbiga waxa laa saciid axmed maxamed nuur saciid baa loo yaqaana waa dhalinyarti jaamacadaha ka baxday weyn toddobaatanadii ayaana kaartinkaad nuur saciid baa loo yaqaanaa waa tqoyan vicepresidenta xisbiga weyn nagiib cali guraadi baa ku jira oo reer xambuliya axmed cabdulqaadir axmed xasan baa ku jira oo reer dakhila waxa oo dhan baa ku jira marka waa xisbi ay ummadda reerjibuuti leedahay weyaan maaha xisbi cidi leedahay waa fahmi karnaa taliskud inuu nagu shaashaamadeeyo waa xisbi sidaan iyo waa reer iyo waxa lanna markuu dhan karibay waxbay xadeen waxba ma garanayaan ma arkaysanayaan waa inuu waxelo weeyaan wuxuu naa sadex xayawaan waa nimanka reer jibuuti dadka reer jibuuti dadka mangaabahe waddaba se u fikirayaan iyagu waa runta kama dhigno wuxuu ihi ku shaambadee waa reer ku shaambadee si xisbiga ay cid dadka aduga u yiqdo ujeedadu maxay tahay dee mar kale sii hayaan bayla haba hayaan dadka ma hagaajinayaan anagu waa iska daynahaynba mucaaradnimada haddii talada iyaga haye ay hagaajinayaan markasta asoo xutaan saabaan ka dhiraa ma diyaar baruutiin inaan isbedeli adoonaysa inaan miiska fadhiisano waa cunno taladu waa haysiin dee hadalka hagaajiya cadaalad ku soora horumar suurageliya maxaa ini jidaya waxay ini jidayaan dadka adeytiin muxuuya lama rabo waxay iska dhaadiciyaan inay ummadda uligoodba saa ku haysan karaan waxaaba la dhahaa mar dhexdaaya islaana margeli inyir in laga inay yir noqduba doonaya lahaayo kuwani waan ka tabay kuwani waan ka tabay dee maxayba ku taalaa doorasho kolba aan ku celceshidoon haay saaraanba maxay helanay alaabtaha imaamadda ha isaaraan buu ka fikiray waa ila xadka la gaadhaya daawo laanna baadidii baa ku raagtay dedo markii baadidii wax ka riita u waay wuxuu isiriba dee maxaa tani adaaba iska laba a dadka dictaatoradu marka dambe waxay galeen hawo kale ka sugina isbedel hawo kaley galaan wareer bay galaan qaar baa koranaya ilaahay bay soo doortay waa cajiib ma maleyka biniaadamku de waa biniaadamku siisaba waa qaladka u fudud yahay waa waxaan leeyahay xisaabtan oo isku noqda oo isku noqda oo isku noqda oo subax kasta isweydiiyaan ileh kolka amdambi ma saarayo taliska amdambi ma saaraya markaan leh innaga ayaa isku eegayna ujeeda dambi madan kama dhigno innaga ayaa isku eegayna isaga anu dhankan baan iska dhigayba inaga iyo emerde markaa aniga leh anuska maalda iyo emerde oo dhan kuwa halkaa baan iska dhigan innaga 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 halkan maxaad samayn kartiin waa mar kale aan ku celinayaa waxaa kaloo samayn kartiin marka siyaasada laga baxo inaad beertiin naga maqan iyo inta joogtaba waan salaamayaa inta naga maqan iyo inta joogtaba wuu wala husaynayaa waxa halkan aanu joogno maanta isku keen keenay way wala husaynaysaa kuu iska dhiga maryay ku kalaba way husaynaysaa waxaa isku keen keenayna dee waduula garanaysin oo ilinii sharaxa uma baahno waxaa kumayaal kilomitr aanu soo samaynay halkan maanta inagoo magaaladeyni halkay tahay iyo dalkeyni garanaysiin halkan maanta inaan kumayaal kilomitr soo samayno si aan uga sheekaysano danaheenii dalkeennii aayaheennii aan uga sheekaysanana waad garanaysaan baan umarayn waa su-aal baa meesha taallo maxaa wacay waa su-aasha muhiimka si hadalka waan igu soo wareejin doonaa waan wadaagi doonaa maxaa wacay inay wax isbedeli waayaan kolley waa wax naga dhex guuxaya naga dhex guuxaya annagana dabcan hadda intaa oo dhan uu halkan socdo 25 sano inka badan buu xisbiga marka jiraaba haddaan dili lahaa waa ruuyaan oo kuwan aasaasayaashii sida maxamed cabdi nuur oo kale maxaa sababtu maxay tahay maxaa mu guuleysan laana waa su-aal meesha taallo weyn maxay naga siya su-aashaaba muhiim aanu maleynayaanu laanno xaaladdu say tahay uma baahna sharaxaadoode inigaaba ka turjumayaba farxad kaad ka soo farxateen halkan aad joogtiin maanta ee laajiintiin ba ka turjumaysa uma baahna inaan ku noqno wada taas laakiin muhiimku waxa weeye halkan u joogna caawa ee inaan wax iska weydiinna ah midhana ka dalina waxa weeye maxaa wacay inaan isbedel dalkeennii uu ka suurageli waayo mataliska meesha jooga ayaa xadiida oo ku aan la jebin karayna mise inagay naga wax siiya su-aasha waa meesha taal anoo ka dhaqaaqaya xoogaaga yaree ciraabaa aan leeyahay intaan halganka ku jiray inta sidaan fikraddaana la wadaagaya laanno waa ka simannahay fikradda walaalahayga kale ee mardeeda de madaxda halkan joogta inta kaleba anagu waxaan aaminsannahay wax talisoo xadiid oo na horjooga inuuna jiro sababta qur ahaatay haddaan idhaahdo ee uu isbedel u suurageli laayahay waa inaga oo hawshii sideedii aanu gelay waa inuu wax kasta walaga aanu sheego waxaan ku celceliyaa inta badan inaga ishaysana maantii dhaweydan meelna waan ka lahaa meeno maanta caawa dee waxaan umaleyna waa inu tirtir siiso waad arrin baad dinaysa xaggaa marka laga eego
intaan kartida ahlintiina halkaa fadhi inta ninka maqanba ma jirto qof kastaba ilaahay waxba ku riday qofba meel buu ku fiican yahay dadku meelkaas kama wara ficino qof baa sawirka ku fiican artistia qof baa qoraalka ku fiican qof baa ciyaarta ku fiican qof baa handisaada ku fiican qof baa waxba ku fiican yahay laakiin marka waxaa oran la isku geeyo waxba adda ka yimaada oo ka dhalanaya qasab maaha inay cid kastiba ay noqoto hogaamiye noqoto qasab maaha qasab maaha inay cid kastiba noqoto businessman waa in muhiimku waxa weeye in la isku yimaado oo la isku completeeyo la isdheeli tiro oo inta aniga iga maqan ka kale igu buuxiyo sidaabaa meel lagu gaada taana maxay iman inuu qof kastiba mas-uuliyadiisa uu qaato is xisaabiyo waa ku celceli kelmada inuu is xisaabiyo laana maarkay waan waayaanu xal kale oo ku dawoobayno waxaan idhaahdaa 15,000 oo qof oo jabuuti ah oo qalbad leh oo soo dhaadhacaya oo caskarta aan ka cabsoonayn haddii la helo jabuuti caasimada waan xoroobaynaa waan idhahday laana waxaan ogahay inta kalena inay wala cadhoonayaan ay 15,000 ama 15,000 ee soo dhaadhacday ay raacayaan baan ogsoonaha ay doonayaan wax u bilaabo laakiin wixii u bilaabayay ee caskarta iska daalan jibirayay ayaa la raacayaa waxaa kaloo la laayahay kuwii dabadda joogay ee siday kuwaa guduhu u helaan tirtirsiin tabinayay codkooga leann halka adeecadi ma jirto telefishon ma jiro raadio ma jiro jurnaal ma jiro waa dogsoontii waxayna waaji halkan horeyad baad haysatiin waa inaad tabisiin tabi tabinaysiin inaad banaanbaxdiin inaad maxay ahaydeen ay shirarug qabatiin inaad dadka aad la kulmaysiin hay-alcaamka amba maxaydeen qaraarada qaata aad ku akhridiin xaaladda dalku sida ay tahay noqotiin safiiro milay kastaba madaxooga uu ku jiro xaalada dalka inaad noqotiin baa loo baahanya maaha inaad noloshiinee gaarka oo qurahaatoon aad ka fikirtiin laanna nolosha gaarkeegi ma suuragalaysa haddii noloshii gudba ayna jirin waxba niguma taallo nolol gaaro halkan aad ku haysatiin haddii dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo diintiinniiba ay baabaasan yihiin marka waa inaad taas aan isku celcelino wey aniga maxaa iga siya shaksiyan anigu hebel amba heblaa maxaa iga siya maxaan qaban karaa halkaan iska saxaa waxay tahay idin suurogelin markaa licdiinaa soo toostiin ha taa waan iga ogaa waa ka joojinaya inaad tidhaahin ayay idin suurogelin waxay idin suurogelin inaad kuwa kala doonatiin isku xidhatiin waxay idin suurogelin inaad isku dulqaadatiin qaladku waa dhacaa bini aadam baa leeyahay cidna maxay ahaydeen ay maqadlaynin weydo inaad isku dulqaadatiin ayay idin suurogelin waxay idin suurogelin inaad joogtaysiin halganka oona daalin ayay idin suurogelin laan haddaad laba cishoon biricbiric tidhaahdiin oo marka dambeba daashiin halgegi ma suuragalay adkaysi buu u baahan yahay waqtiga in maxay ahaydeen ay laga midho dhalay ayuu u baahan yahay waxay oo dhanba idin suuragelin xisaabta aada xisaabtamaysiin buu shaqsi kastoo reer jabuutiyaba xisaabtamay laan oo waxna wala khusaayade maaha anu gaaro malihi inta halkan joogtay gaaro ma laho oo waxayna wala khusaaya inaan xoro haddaba waxaade aanu xaydano taabaan nagu celcelinao xal kale ma jiro bulshada waxaa sameeya ashkhaas innagaa samayne innagu haddaan daciifnahay bulshaduna daciif bay noqon isbedeliimani maayo haddaan sideeda u galana waan ka biyo keenaynaa ummadaha isbedelada suurogelinayay inagama fiicno inagama karti badno inagama maxaaydeen cilmi badno maanta intiino badan baa jiisa wax taqaana inta halkan joogto waxaan umalaynayaa cid aan iskuul soo dhigan way kooban tahay cid aan shahaada haysan way kooban tahay diida haddana dee diida waxaan leenahay diida jabuuti ninka ku soo galaya respect waa critic u furan yahay laakiin ku dabaq wixii runa inaad iska hadashidun maaha wixii runa ku dabaq muruqa ka halgano soo baxno waxa uu ku jira waad arkaysaa ninkaasi iyo sida loola dagaalamayo inaad jaabka ka halgano sida hadda sheekhu ni lahaa ood ku talagashiin bijeegiina markaad samaynaysiin qaybtii halganka eritrea waa waddan jaarkeena soomaa waxay soo dagaalamayeen sanado badan soddon sana haddayna ka badnaynba ayay soo dagaalamayeen si calankooga uhelan lixdanadii bay bilaabeen run ahaantii sagaashankiina way dhameeyeen waa soddon sanood bay noqonaysaa waxaan xasuustaa markaan ardad ahayna france aan fadhiyeyna nimada shaqeeya eritreaga mishaaradooda antier amba saddex marka loo qaybiya qayb qaarkood 100% nus bay bixin jireen amba senkaantuursaabay mishaaradooda halganka u quuri jireen jabhad bay ahaayeeno jabhaddaasi de waxay ku halgamaysay ku howlgalaysay waxay ahayd lacagta diaspora oo ay soo dirto meel kale wax ugama imanayn kuwa buuraha qaarna buuraha ay galayeen qaarna taakulaytan iyo taageerada la garab joogeen ilaa xadkaa gaadha anagu dhimali oo 100% maxaydaan soddon amba ka saddex loo qaabiyo mushaarkiina qayb keena nimali haddaan hadduu wax keenayo oo wax lagu qabanayo adigu oo adiga hadlayo ama waad waxbaad qoraysaa waxbaad ku qaban lahayd
inta ku nool ameerika marka wax weyn inta qof dhaliilaysi adus xisaabi macnaheysa samayn dal yar baan nahay wax weyn boo ma baahno maxay lanayay inagu saanu xulo wax weyn ma baahno adus xisaabi wahadalka uu leeyahay adus xisaabi maxaad ku dari kartaa ummadda reer jubbuuti maxaad ka bedeli kartaa halgankaagu halkeed inay burburto maxaa keenta dee waxaan baa keen waxaad daciifnimadeennaa keenta daciifnimadeennaa keenta dhexdayada qaar baa yaa dhinaca kale u shaqaynaya oo talifka u shaqaynaya waxaa soo siisa waa in loo sheegay oo waxaan ku tashan oo dhan tebinay oo lagu anaga naxaaninay ood moodaysa markaan shararka iskugu galo inaan anagu isku mucaaradnahay taliskii lala dagaalamayaba inaan dhexdayda tahad moodaysa kolka qaarkood maxaa waxaa keenaya dabisay la-aan baa keenaysa iyo xisaab la-aan qofta caynkaayi dee waxay ka dhigan tahay waa qof waxbaa ka siiya wax weyn baa ka siiya u nasiilaya weliba wax weyn baa leanno iyuu xumaynaya waxa uu wiiqayay maxay tahay isagaas wiiqaya talisku ku shaqaystay halkinkii buu ku cawiray dabeedna waa tuuraya amba uu xidiyadeenayo halkaa fadhi bilo saneefka briser cun afkaana ha ka hadli okay raad waxaad ku daraysid waa loogol yahay bal wax ku daro raad iyaguba waa dadki weyaan raad ku dar oo wax qabta oo waxa la qabtaninkan aqalkayga ii godlo male aniga waxay qabta male aniga ii heesa male wax qabsaduu leeyahay marka raad haddaad wax ku daraysid waa wax qabsada dee in badan oo caafimaad qabto reer jibuuti ayaa jirta xogaagee la danaysanaya waxbaa waxba naga maqaaday inteeda badan haddii ay fiican yihiin inteeda danaysanaysa waxba naga maqaadayso aniga andii sheegay 15,000 oo reer jibuutia oo garoonka usoo dhaadhaca wax badan maa malyuun baa lanagu sheegaa wax ku dhowdhow ma badan waa la heli karaa markii ay santa waxaa nidhibahay xusbi kastooba dadka aad sheeganaysa soo abaabul oo aad isku darno ayaa nidhibahayd wadarkaysiinta sii loo kala shaqeeyey sawiradii waad haysiin wadarkaysiin in loo hawlgaloon bay u baahan tahay ma aha wax mucjisaa waa shaqo haddaad shaqayso adarki midhihi sidaaad iskuulada markaadaad dhiganaysa inaad u shaqaysiin si fiican maad u shaqaysa nood fiican waad shaqayn weyda nood xun shaqadaad u shaqaynaysa halbukuna waa sidaa wax maaha mucjiso oo weyn run ahaantii hawlkaaniga gali karay waa inaad gashiin sida odayadaa liniga sheekeynayay baasha anuga soo qaadnaa anagu xusbigasugua kusoo qabanaya ha dhameeye ninkan mitiiga ha dhameeye maxamed jaaca oran jiray waan ku celinaynaa cidda aasaastaa laidii sheegay sulaan farax ladoon maxamed axmed qaasi maxamed jaaca ceelaabe cabdalla shamsaan anagu dhalinyartii soo raacdaan ahayn 30 jir baan ahayn markii xusbiga la aasaastay 1992 daahay makaatiin baan ahayn saa baan u ordaynay kolkii dambena dee waxaa timiday inaan qaadanay mas-uuliyaddeedi waan yarnahay isma odhan markii ay dhibaata timiday waan u adkaynay sidii baan imaku wara wadnaa intii nooleyd ee xusbiga aasaasteena de sidii baan isku garab joognaa maanta sidii ayaan isku garab joognaa madaxda waxaa ka mid a haddaan hadda nin baa magaciisa la iloobay guddoomiyaha saddexaada xusbiga waxaa lahaa saciid axmed maxamed nuur saciid baa loo yaqaanaa waa dhalinyartii jaamacadaha ka baxday weyn 70-aadii ayaa kaartekaad nuur saciid baa loo yaqaanaa waa tqoyan dispresidanta xusbiga weyn nagiib cali gulaadi baa ku jira oo reer xubuliya axmed cabdulqaadir axmed xasan baa ku jira oo reer khila waxa oo dhan baa ku jira kolka waa xusbi ay ummadda reer jibuuti leedahay weeyaan maaha xusbi cidi leedahay waa fahmi karnaa taliskuda inuu nagu shaashaamadeeyo waa xusbi sidan iyo waa reer iyo waxa leanna markuu dhan karibay waxbay xadeen waxba ma garanayaan ma adkaysanayaan waa inuu xelo weeyaan muxuu yuhi wuxuu noocisaad xayawaan waa nimanka reer jibuuti dadka reer jibuuti dadka mangaabahe hadda waa say u fikirayaan iyagu waa runta kama dhigno wuxuu yihi ku shaambadee waa reer ku shaambadee si xusbiga ay cid dadka aad uga wiiqdo ujeedadu maxay tahay dabin talada ay sii hayaan unbay haba hayaan dadka ma hagaajinayaan anugu waa maaba mucaaradnimada haddii talada iyaga haye ay hagaajinayaan markasta aydi nasoo xutaan saa baan ka niraa inaan isbedel mise waxaa doonaysin inaad miiska fadhiisano wax cunno taladii waad haysiin de hadalka hagaajiya cadaalad ku soora horumar suurageliya maxaa ini jiidaya waxay ini jiidayaan dadka adeegtiin muxuu yahay lama rabo waxay iska dhaadhiciyeen inay ummadda uligoodba saa ku haysan karaan waxaa la lahaa mar dhexdaaya islaana margeli emir in laga inuu emir noqduba doonaya lahaayo kuwani waan ka tabay kuwani waan ka tabaye dee maxayba ku taalaa doorasho kolba aan ku celcelishido wax weyn waxa uu ninkaa ka hadlaya waa wax runa waa wixii aan ka hadlaynay qof walba wixii uu ku dari karo halganka iyo halkuu ka gali karo
يا ماركت مهمة إلا السابيو وما أدري جبوت واحد كدري كرتي واحد يا مهمة إن لا يراها أنا هبل البنك كجلا يا أنا هبل البنك السهر جدا يا أنا هبل البنك على هاي محمد سكر دنيس ماركا إسماعيل عمر نوادي قام مقلة يبا وحوري دور الشذا هوس شديبة بن عدبتية وحرباب ويري ماركت إن أبهاش إي سارتين وديك دكتين بقر ما فهميسين ماركا وما أدري جبوتي بقرن ماذا إسماعيل عمر إسك السجاء أم بحق بصدع هذا لكو إنتاس أيو كدني هاي قفنا قفنا كليجي وحما قبطه قفنا كليجي وحما ضانيو مركا عارن كو صدع أد بنكني سلام يا بل نكنا سوق بنايا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. برنامج كوان كور راجني نيمبا إلى الدهنية ما أنت عني نيمبا مارتي هلك ما أنت حاولش كوانني. وادي والله حدا سوق على هاي وحنو ملين يا إناد إناد صعد الديار تعب الواحد كده ريسي. ما يد وحويين وحكسبه ولا صورد ما يدتكم ما يربر الجنين. وحنو شيء ناقه عن. dadkii iyagu bartay inay halkan ka goosta ka tumiyaan haa uma leenahay 2013kii maanta ma aha wala soo jeeda haye meelad kumeel kale oo ku xuqataan ma jirtaa hadda dib ku xuqasho bilowdeen wani wada jeedna wani wada arkaya gudubti garbaxiisa ka dhacday u baal jabuuti la ka dhacays waan gartay sidii garbaxiisa laga yeelay cadeynta iyo culdufo أبغى لقوا ذا هالكن كلام إمارات جيبوتي كصعدة عن ربنا إن نسكجا قادم لكن كلي تليها إذا بلد كيس واقفت نتكي دير كوه هنجري وليكو حق غنى يو وحوين صندوق عني والبعد كيس وهو كويو وي عضت كيمي هالك عدان كعجل حدو عوالة ديدين هاي waxaad ku dhacay Soomaaliya waad maqashay wadanka 30 sano laga dilaalayay la kala iibsanayay dhuxushiisa la guranayay shidaalkiisa la maaragtay la baadanayay aan dadkiisa Liibiya kaliya laga gala baxayay waxa la leeyahay wadanku sidaa noogu burursanaado ee anba kuwa maaragtay anagu aan wadano oo sidii taliska Djibouti ee Faransiisku u dhiibto kala anagu aan meesha dhigano oo noo shaqeeyo aan dhigano qod iyo cod iyo qof ma rabno doorasho xalaal ah ma rabno in 250 qof oo iibsan karno oo lacagtooda aan bixin karno oo kiiba la siiyo $10,000 iyo $20,000 in keena adduunyadu maanta saas la isku iibsanayaa loo tartamayaa oo waa dad 30 milyan ah waxa la doonayaa in 250 qof laga iibsado oo 250 ka qof masayrkooga iyo mustaqbalkooga ka taliyaan waad maqlaysaa wixii Cabdi Raxmaan Farmaajo maxamed Cabdi Ilaahi Farmaajo ku dhacay in lagu diiday inuu doorasho wadanka ka qabto qof iyo cod ha marka umadan reer Djibouti ee dadka adduunka saas ku cunayso ee ninkii Faransiisku dhigtay meesha ilaa imika uu joogo ee tashalla ee maaragtay in gujugajaaya la ilaahay la u kala joogto maxaan idhaahnaade maxaa la oran de waxaan ilaahayba meesha ma yaalo code haye waxa kaliya tan miyeen doonayna dadkan inaan tusno umbaa war gobnimo iyo horumar iyo isbeddel sinaan iyo cadaalad bay u baahan tahay haye haddu ninka soo meeshiisa ka buuxo haddu mid kastaba meeshiisa ka guuxo haddu mid kastaba shaadirro noqdo haddu mid kastaba maaragtay ku xuqdo geedahan xaqnaas haddu mid kastaba degeed garow hoos joogsado waa ruuxaasi 2013kii halkii ashirkii halka ka dhacay wili hadda dad baa imaamadii u sii wata war kal joogan leenahay haye way ku leeyahay baabadana moqta haye ta aniguna hadaan iska hadlo adoon ka baan haa ilaahay baa abuurtay warun halka hadii laygu dilayay ma macaashin allah ii heliyo waad ogtahay warun ilaahay baa ii heliyo jalla jalaalahu wa amma nawaalo
wixii dadkii aniga dhagarta iga galay waxaa ku dhacay tebeyada kaaragteenba waan arkaynaa waan yahay ninkii garabkayga joogee aalisku filinka ahayne agoomahayga sugaya dumarkayga inuu gurgursada doonayo anigu mid baan leehay sidii aan sideedii kontonkii u kacay baa weli u joogaa qof aan uga durki karana alla ma abuurin alla ma abuurino mar kastaba ma diiqayaanu mar kasta ma diiqayaanu dee geel urta isku lahaane mar kasta maxaa ku dhahay ma waxaad leedahay cadar kale ma aragtay aroos kale ma dhisayo abadan baan kuuli haye anaaba maanta aroos adaaba maanta qooqan anaa maanta qooqan nin walba maalintuu xanuustuu qooqaaye dee sidee la samaynayo see loo kala bixi waa nagii maalintii dhaweyd ka hadlaynayoo halkaa marka ay gaadhaan kula halkaa marka ay gaadho ee sanduuqu yimaado dee ninka saba codkiisa wuxuu u gooyay weye marka dee codkiiba haddii la leeyaho wixiiba la boobayo dee sooniga kuuli horta halkaa aan gaadhsiino codkii ha la gaadhsiiyo awal marra horta ciidan beeleedkan aan ka kaxayna meesha ciidan beeleedkiibaaba sidii loo kaxayn lahaa ayaaba doodu ka taagan tahay oo falanqaynta ugu weyn dadkii waxa la leeyahay maanta ninkaagaa 18 ilaa iminka sare joogo ee wixii aad sheegaysay ee maxamuud xarbi sheegay ee idris faarax cabano sheegay ee maxaanku idhaaye uu sheegay maxamed jaamac ceelaabe ee nin cid walba ay sheegtay waxa weeyaan wixii iyee la wada arkay weliba ilaahay wixii tusay xasuuq hadday tahay waa la arkay mishaara la'aan hadday tahay waa la arkay xaar iyo dheeri hadday tahay waa la arkay bililiqa hadday tahay waa la arkay waddan la baaba'ay oo lala wareegay hadday tahay waa la arkay dad aan jirin oo saabiyaan oo la keenay waddanka waad aragtay dadka aan weliha haddaa ku cibaaro qaadan markay 30 sano inay difaac ku jiraanba amba maaragtay 5 iyo 30 sano 5tii sane u dambeeyey bay soo ambabareen markay baashii qabtii ku dhacday iminkay ku leeyihiin annakaaba maaragtay ugu mudan oo ugu horeyno maxaa dee dadkaa ku qancini anugu waxa weeyihiin bilaa aadamnimada ugu weyniba waa aniga waxay dadku arag baan arkay haye waxaan moodayo wehel iyo waalnima inay jirto haye waan u haystay hadda waqtiga qaar moogta haye balse maanta laba mid bay noqonay adugu halgan baad ka shakaynaysaa haye ama waxaan kuu sheegayaa haye jabuuti waa nasar baa iman doonta haye waa hadal weyn waxaan kuu sheegay haye ciidan beeleedka iyagu inay food qabtaan ha ka sugin laakiin annagu waxaan ku qasbaynaa inaan eryanno hadalkaa u fiirso ninku yidhi waxaan wada qabanno waa marka ay nabaddu jirtay laakiin waqtigan haadirka wax aan kuu sheegayaa waxa keliyaatee jira waxa weeyin ninkiina dhibay inaan dhibno ifka inaan ku tusno in dhibaata ay jiri jirtay in intuu dharagsanaa dad maarata aqooma ay noqdeen intuu dharagsanaa hooyooyin sharaf lala xidhay hooyooyin koog iyagana turkiga iyo meelikala ay geeyeen waxaan tusi doonaa in caruur yare oo naasku dhaa shaqaysa hooyadood la dilo yaan tusaynaa sidaa yay ku imanaysaa xaqu sidaabay ku imanaysaa in ummaddu miis intay wada timaado ay maxaa inoo dana ay istiraahaan bay sidaa ku imanaysaa kuma imanaysa laabsalaaxan kuma imanaysa geeda kale ku xoqashada kuma imanaysa mar kasta oon wax sheegno mar kasta oon nidhaahdo war halkaabu reerku maanta u baahan yahay nidhaahdo waa kii waa lahayn leedaa maanta waxaan ka hadlaynay oo aniga nin halkan jooga aan ka doodaynay in waxyaabo badan baa jiro isbeddel la-aanta dhibtan raagtay ee daba dheeraatay dadkan maaragtay kuwo maaragtay 30 sano hurday iminka hurdada ay kasoo kaceenay iminkan bilaabaynaa adduunyadaba iminkan bilaabaynaa ay leeyihiin wixii dhacay iyo wixii la sheegi jiray iyo wixii dhib dhacday iyo ciddii ka warrami jirtay annaga waxba nagama gelina iminkaaban hawsha bilaabaynaa marka maanta waxa hadalkayagu u badnaa midnima wax lagu qaban karaa
الدكالي جيد مقبول يسان كرتو كو هوراي دباتا وهاي ستاي إيا كو أي حد كرد عذيبا وحن سوق هذا الرواندا وحن سوق هذا إن وايد ما بدن منيمو سيدان وحقوص سماين كرنايو ماركتي عن وحن لين هاي نينكن سيدا عددك أقالي هذا النجم إريايو سي آن اسكو كاشنو أون اسكو آمينو ميين أنا هاي إن ميسك الله فرايستو الله يسحسابيو وار أدقو إياد وابتر ستا وار جوفدهد كسو جدا مرهي قرع باته مسرهي قرس ريركاغو حلكا مقبتي إني ساسناد هاي سي إني ساسكو ترستين محادكو سو كردسي ودنكا إددتك لي ودنكا مكو قولر نوليه ميادكا مكريقا با ودنكا لي ما أدددتك كفي عن سيدان وقبسان كرنا ودنكا روان ودسان كرنا سيدان ومامولي كرنا سيدان عدالات وحقوق قايبين كرنا إلا ولا هادلو oo dadka reeraha ee dadka kale ee la degan ama canfartu waa is oo dadkaasi dheer markaan anagu leenahay wixii naaga jinno un baan iyagana ula tagayna laakiin anagayba hadaan kala yaacayno ni walba halkiis iska sharaxo kullay anigu uma maleeynaa in wax sida lagu gaaray marka sideen dadka la isku keenin kara moodiyi isku keenayay ba dhamaaday oo in Cumar uu dhameeyay amba dawladdu ay tal isku dhameeyay ma aqligi ba suulay ma wax ma garato iyada dhulki ku hadhay sidaan la isku keenin kara dadkii wax talin jiray ee kolkay wax xumaadaan wax toli jiray ee wax bedeli jiray ee halka keen jiray miso dad la miso daba dhilifun baa wadanka waligii ba haysaray oo kan daba dhilifka ay markuu socdo daba dhilifyadii uu dhalay iyo kuwii uu isagu sameeyay uu kaga tagi doona oo sidaan bay ahaan doonta Djibouti bal ku soco تكبح لي وارو كره جو وكبح يوم لا عنده شكر ما تكبح لي ما هو داعي هاو كاغواي مرحبا ها كاغا داعي وكاغواي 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 هيدا ابل كو سو انت كو سو دغ واحد كو دريس كده maya an anugu waxaan sheegayaa sida hadalka halka dhigtay balan dhigayaa oo waxaan leeyahay dadka iska dulman ee maaragtay ee aan leenahay ma taqaana warshan iyo 40 sano kibir baan gacmeena ku abuur waan garta kibirkan ilaahay uu naxa waan garta kolka kibirkaas aan ugu hortag lahayn hadaba hadii geedo kale lagu xoxo qabayo haa waa weyn hadii aan xaqiiqda miis lagu dafliisan waxba ma hagaagayaan haye sida aad sheegtay weyn hadii maalinka maanta gacmaha la isqabsana warde ciidan beeleedka ay soo urursaday ee cadawgeena ee cadawga islaamka ah ee shuyuuxdoodu iyo shariif kooguba ay meel wada joogsadeen si dadkan ay u dulleystaan sidii dadka loogu hortagi lahaa hadaba iyo waqti soo socdaba in lays arool xadho oo halka laga wada dhaqaaqo oo dalkan loo tulo dadkan loo tulo oo hooyooyinka nasabka ee ku xidhan gabood iyo nagaad ee hooyooyinkood ay geynayaan Turkiga iyo dhulka ee ninka sabo hooyadii waa umuraayad nina ma rabo hooyadii in laga ooyo kalimaata ku xuqalaya in Cumarow berito hooyadii aan ma ooyi doontay laba koor ma ooyi doonto hataa samaynaya say u ooyin hataa kula joogo sidii uu ooyin hooyadii berri hataa samaynaya moqta haday horey u ooyiday ma taqaana sidaas waxa halku noqonaya war kuna runta kama lagama gabado runta halkeega lagu tagaa dadkan oranayo hebel ba hebel ka fiican iyo hebel ba liideera qof uu khaldami kara qaladkiisa waa la sheegi kara wax lagu rafto sab laakiin male laakiin dadkan kolka hebel ba meel jooga la hebel ba hebel ka fiican ama hebel wax ma noqonayo hebel ba wax noqonaya ama hebel lama xukumayo hebel ba na xukumayo la soo boodaya tartanka ku jiro ni waliba ma arag waxa weeyaan liideerada nimanka liideerada ah maya waan waan fahmay laakiin somal Djibouti baa laga hadlayaa musameel kale
هاي جبوتي إن إمك وحن كوضنا إن مك اللي ده رضع لا يسكوك كانوا أو أنت عني والبنين كيس أو هاسيو وردتكم قفكو إن حل ما أنت هدوه يبرم وكمان كرايو هدي وحلو وش يوحي وعليس بدالي كرا إن ماش أوصل رسقفكو هدوه أنا مالك هوس يسوق كمان كرا إن أنا راهرو أديك أنيك نيمك كلاه فيسبوك هذا صاقلو أنتو نيو والبنين كيس أو هاسيو إن أنا راهرو war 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 abdirahman taygi saw daaf la hadalo u tanaasul war daafow abdirahman bashir la hadalo u tanaasul war barxad gura barxad goodo kani kala la hadal war giirow kan la hadal war in mid walba inaan isku inuu taageerayaashiisu ay yiraahin war ma sidaa un baan u qaylinayna oo niba meel uga joogayna reer madaxweyne noqonayna meesha noogama muuqdo isku tago oo maaragtay wax sameeyo umada wax u sameeya oo wax cadaalada wixii shalay dhacana wax ka qorta oo wax ka arka barta in la yiraaho miyeynan ahayn way taayo wax weyn gudiga dibad boobta dadku dadku maanta maaragtay way way wada kaceen horta laakiin kicitaankii waxba ka khaldan wali hadda gowdhe haye wasalabiyada hoosta lagala soo baxayo waad ogtahay ku dheeraan maayo maxay qaban karaan dadkan diasporaga dadka diasporagu dalka iyaga dumiyo iyagaana dhisa weli maan arag oo weli maan maqal in iyaga oo maslaxad guud intay yimaadaan ay yidhaahaan war waxaasan samaynayna ahday wada yimaado malan أفكار كيدا كابهنا إمارة للا يا الحليبة إسكندا وحكلمة قطع هاي وحيكون قرطان إسكابة تابع نقول هاي مصيبة ذا كوهب ستدتك أي أركيان يقلن كدفاعي وي أي قل كدفاعي وي أي قرمدا منو بيجي وي إنتا أو وحبارتين ويلين هاي waxaan u maleynayaa waa la saxay waa dad aqligan laga la saxay dad kale un bay daba ordayaan waan u baahnayn oo qatashaday oo laynaya un bay daba socon layn adiga cayn war ma ninkan isagu wax iska dhigin waxba ma noqdo warun dagaal baa lagu soo qaaday dad iyaga ka mid oo ciisaal dagaal lagu soo qaaday oo la mariyay oo saa u horjoog waa hal caawiyo la afarta beenigala la garjaa laga horko wax alla wixii oo dhan baa la xumay oo ilaahay baa iga sarreeyo cuntaan xumayahay ilaahay nafta igeliya iga sarreeya moogta inay wada bug tahay ay xaramiyiin oy tugiyiin ay meydka baadaan moogta ninki gooriin hadalkaada wata ee markii la yidhi dadka hala caawiyo ha loo gurmado ninkii goriil ee yidhi dadka reer jabuuti anagu reer jabuuti baa nahay kuwa galbeed yaallo horoonaha galbeed yaallo waxba nagama gelin ha la gumaado ninkii yidhi maanta waa xal leeyahay ninkaasa dadka reer jabuuti ugu fiican isagaa meerka lagu wadaa maalin dhow bilad baa loogu tolay laba nin baa bilad ku helay maaragtay fataalnimo midi waa goriil oo waxa weeyaan dadkiisii oo la laynayo oo la xasuuqayo ayuu ku geeraaruu yidhi annaka waxaas waxba nagama gelin midna wuxuu ahaa dakharuu haayo wuxuu yidhi fu-aad ayuu maaragtay ku jeesjeesay biladaa la siiyey maanta ninka dadka laayaa wax la siinayaa dadkaaga ninka laayo ee qadiyadaada baabi'inayo ee damiir lahayn yaa wax la siinayaa goriil baa maanta waxaan leeyahay goriil baaban garab joogaaba waxaan leeyahay goriil baaban taageerayaaba haye anigu cabdishakuur haddaanahay goriil waxaan leeyahay waa asad waa libaax lalay wey anaa kula dee haye waayo markuu aynkaa leeyahy waxbuu arkayaa haye waxaan ku idhi ninkii ina dawaala soomaahayn ninkii yidhi ba ninkii mataqaanaa hadlay qolxatada loo soo qaatay ha waxaan ku ihi dadka kale ma hadlan marka u fiirsaad dema way haye ha waxaad leedahay haye dadka kale ma hadlan dadka kale ma hadlan oo dhibaatada halkaa ka dhacday dadka kale ma jiro waxba ma jiro waan goriil waan taageersanahay inuu meerkan isku soo sharaxo meerka ha noqdo de qof wadani aweeyaan xuquuq buu leeyahy laakiin hadalku yidhi
هذا الكو يري من كوننا هذا الكو يري هذا الكو وانا هايستو تكين اللي يبا هايستا تكين اللي يبا هايستو بلادهنا يجا وطلي وكا بقرسا والوحل الربا ما يوحل الربا إلا نحبادنا لبدلون هذا الكو فيرسو هل كابل جاري موقتك انت اسو اذا عدود باجرتو او سوغش فيسبوك يبيدياغا كشاقايسو ان فضحيه بكاعو او ورر كنتو وان ارغني ميلكا كنتبا ان اذا عدن الفيديغونا يغو جيبوتي كسو ورميو او اففكي ودنكا كو ورميو او وريسيال بدا سمينايو او دباغل سمينايو او هانتيدا لمرورسداي iyo de tournimoga wadanka ka shaqeynaya iyo dhaqaalaha ka sheekeynaya waan aragnay en intaaso idaacadood iyo intaaso facebook on aniguba ku jiro ayaa jiro en inay meel isku tagaan ay dadkooga en dadkan wali hada reer guuraanimada isla wada garab yaacay ee wari ilbixin en walba aniga reerkaygu reerka kala ka horeeya la soo galayo maxaad ku oodan lahayd in idaacad mida oo 4 ilaa 10 saacadood shaqeysa oo ninkii wax garanaya ama ki wariye ah ama ki aqoonyahana laga wareysto nin walba saacadiisa iyo waqtigiisa nin walbana waqtigiisa uu wax ka sheegi karo iyo waqtigu ka hadli karo la weydiyo oo jadwal loo sameeyo oo idaacadaasi ay noqoto idaacad ka hadasho geeska Afrika Soomaaliya ka hadasho Ethiopia ka hadasho danba naga dhaxaysa Soomaaliya Ethiopia danba naga dhaxaysa dal dad baan naga dhaxay Soomaaliland ka hadasho Djibouti ka hadasho deg idaacad sida u shaqeysa in la sameeyo oo u shaqeysa dadkan qoomiyad iyo maartay ee geeska Afrika lagu dulunsan ee ku baabay ee lahayn maartay wuxuu hadlay maanta xasuuqi ka dhacay ee adarkaysa halka garbaciisa ka dhacay cid ka hadasho ayna jirin idaacad caynkaas in la sameeyo maxay kula tahay wallahi waa hadal aad u fiican balse wuxuu yiri dhagii wareer qaba waanada ma qaataan code walaal oo dadkoo ila xasuuqay oo qaramada midoobay iyagoo cilmi la geyn kari waayay dacwadoodii oo dadkii xasuuqay radio france ay ugu horeeyeen waxaadii oranay way garani waayeen oo cilmi la'aan ba maanta haysa dadkan ciisaha waa maya weyn cilmi wees ee waa haasidiin iyaga boqno haysgooyinay adleeda waka waxay ku leeyahay ninka halkaa ku dhimanaya aniga maaha ee waa goril oo kala dawadiga arkay ninka halkaa ku dhimanaya aniga maaha ma garat war goril da hal doortay da goril waxba kuma soo kordhinay haddii walaalkiyo halkaa lagu dilayo waxba ka rabaanu ama Allah ma baanay qof uma baani laakiin si waxa weeyin intee xalaalada jirin siday wadaan u balan wadayna maxaa jira haddii dadku isku imanayaan oo sida aad sheegayso la wada fadhiista miiska oo danta ciisa laga hadlo ma nin bay dhibaysaa may ma dad baan duulaan ku nahay maxaa keenay guuxa maxaa keenay iskhalaqdaadqaadka maxaa keenay maxaa keenay ma taqaanaa masiibo dad ay ku dhacday in intoo la isku yimaado la sameeyo wax fiican oo ummadana ka farxisa annagana naga farxisa la sameeyo lama sameeyo